daaradda gurigaaga, balse waxaad ogaatay inaadan qashinka daaradda ku dari karaynin qashinka caadiga ah. Ha ka cabsanin muwaadiniinta degan degmada Ramsey. Waxaa jira 7 meelood oo qashinka lagu qubo. Goobaha lagu qubo qashinka daaradda guriga ayaa ku saamaxaya inaad ku soo qubto caleemaha, cawska aad daaraddaada ka soo gurtay, iyo dhirta kale. Wax lacag ahna laguma weydiinayo. Aqoonsigaaga sawirka leh ayaa ku siinaya ogolaasho aad ku gasho meelaha ugu fiican ee qashin qubka ee gobolka Minnesota. Balse arrintu intaa oo keliya maaha. Waxaad qaadan kartaa waxyaalo ay daaraddaadu u baahan tahay. Haa, waa sax. Waxaad heli kartaa xashka dhirta xididadooda biyaha ku haya iyo qooshka la qamiiriyey ee dhirta nafaqeeya. Balse waa inaad dhaqsataa, waayo alaabtan muddo badan ma sii oolayso. Taleefankan soo wac ama guji halkan haddii aad u baahan tahay inaad ogaato goobaha laga helo alaabtan, saacadaha ay furan yihiin, iyo alaabta taalla iyo qashinka la ogol yahay inaad goobtaa ku qubto.